dadaal iyo waqti dheer kadib waxaa maanta loogu daahfuray bangiga kaydka dhiigga cusbitaal goboleedka gobolka Bay, kaasoo maalin walba qaabila bukaano aad u tiro badan oo u baahan in si dhaqsi ah loogu shubo dhiig. Xaflad kooban oo cusbitaalka ka dhacday oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqameedyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu daahfuray bangiga dhiigga. Cabdifataax Ibraahim Xaashi Gaabo waa agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Baydhabo. Waxa uu ka hadlay xafladii koobneyd ee lagu furayay bangiga dhiigga, isagoo sheegay in bangigan uu soo zaa'idin doono faa'iidooyin fara badan oo ay bulshada u aayi doonaan. qaybta kaydinta dhiigga ama si loo yaqaano afka kalaad blood bank, oo qaybtaas oo in badan oo isbitaalku uu lahaa qorolo jiray oo raadinayay muddadii burburka waddanka uu saameeyay ilaa hadda qaybta isbitaalka qaybtaas ayaa ka maqnay. Inkastoo isbitaalka qaybo kale uu ka maqnaa, laakiin qaybta ugu muhiimsan oo qaybta kaydinta dhiigga qaybtaas ayaa waxaan isticmaali jirnay qayb oo manual ah. Intaas ayaa bulshada kaga soo qayb gashay, isla markaasna waxay sameeyeen dhiig bixin ayay sameeyeen. Waxaana markaasi furay wasiirka xigeenka caafimaadka Koonfur Galbeed Dr. Cismaan, isaga ayaa qofka ugu horreeya uu noqday oo nasiib u yeeshay in dhiigga laga shimo, isla markaasna ugu deeqo isbitaalka keydkiisa. Waxaa sidoo kale ku xigsaday wasiirka xigeenada iyo waxaa ku xigsaday sidoo kale xildhibaano iyo dhalinyaradii markaasi ku deeqay bulshada. waxayna ugu deeqeen in la dhigo keydinta qaybta isbitaalka hadda oo dhiiggu u yeeshay, si markaasi berito marka loo arko ama xaalad degdeg emergency ay dhacdo, si aan dhiig banaanka loogu raadin. Waxaan kala kulmeynay qaybtaas, in badan ayaan ugu mahadnaqaynaa cid alaale ciddii gacan ka geysatay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo hay-adda WHO oo markaasi alaabta markaasi in badan ay soo fududeysay. Marka alaabta isbitaalka waa la keenay, dhakhaatiirta way joogaan, shaqaalihii way joogaan, maamulku way joogaan. Axmed Xaaji Xasan Liibaan oo loo yaqaano Dulmidiid waa guddoomiyaha malaaqyada gobolka Bay, waxa uu ka mid ahaa dadkii maanta ka hadlay xafladda, uguna deeqay in ay dhiig u shubaan bangiga isla markaana lagu bilaabo kaydka dhiigga cusbitaalka guud ee magaalada Baydhabo. May ciidanka faraxsanaa inaan ahu dhiig bala geeka xafladda furitaanka qaybta keydinta dhiigga Obelia Ceremony of Blood Bank. May baan lahaa arreenay ballanqaaday in aan hoobba li cabbiro oo li ibaara dhiiggee nadiif nagada rafshaday ninkina badantaa inana 500 oo shuba. Markuwaad mar labaadna may lahaa mahadsantiin. Cumar Cabdiladiif Cumar Bashaash oo ah agaasimaha wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay weligii in uusan dhiig shubin, balse maanta uu noqon doono qofkii ugu horreeyey ee ugu deeqa bangiga dhiigga dhiiggiisa. marka yani heeran socon waayo waxay ahayd aan xataa gaaroon daaloon omoon neftuuro marka keed badan baa igu jiraan filaaya. Waa ku faraxsanaa inaan keedka qayb ka mid ah hooyooyinka iyo odayaasha iyo bukaanada iyo yani qof kasta oo Soomaali oo xanuunsan. Oo waana u mahad celinayaa wasiirka xigeenka xalay si leetan ii sheegay runtii, saakana danaheyga iyo shaqadeedan u soo baajiyey si aan u badbaadiyo walaalahay Soomaaliyeed ee u dhiban dhiiggeyga kuwan isku dhiigga nahay. Marka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Usmaan Cabdi Muuse ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii dhiigga shubay, sheegayna in ugu tabarucay bukaanada u baahan dhiigga waxay la doonayo in loo kaydiyo bangiga si waqtiyada bukaanada ay u baahdaan in si degdeg ah dhiig loogu shubo iyadoon la wareerin, durbado loo helo dhiig diyaarsan oo badbaadin kara naf markaasi goyi karta. Magaca wasaaradda, farxad weyn ay ii tahay in hawshii wasaaradda ay soo waday maanta heer gabagaba ay soo gaarto meesheedii ugu horreysay, maadaama maamul goboleedku uu weyn yahay. Hadda waa bilownay, waxa aan nagala shaqeeyey blood bankigan inaan furno WHO oo ayadana aad aan ugu mahad celinayno
waxaan rajaynaynaa haduu ilaahay ka raali noqdo in maamul goboleedka qaybihiis kala duwanna blood bank inaan geyno haduu ilaahay ka raali noqdo dadaalkeedana hadda waa wadnaa. Waxa si gaar ah ii taabanayo blood bankiga marka laga hadlayo badanaa dadka sida gaarka ugu shaqaynaya waxay noqon doonaan dad sheybaaristayaal ah, maadaama ana takhasuskayga jaamacadeed uu ahaa sheybaarista oo aan laftirkayga aan shaqayn jir sheybaarka intaanan saaxadda soo gelin, farxad gaaray ii tahay arkaynaa insha allah blood bankigan wuu furan yahay maadaama hadda madax ugu sareeya wasaaradda aniga aan ahayn qofka ugu horeeya ee dhiig lagu shubi doonaa noqonaa insha allah. Marka bangigan dhiigga ee cisbitaalka oo maanta yeeshay ayaa ah mid wax weyn ka tari doona howlaha kala duwan ee caafimaadka ee ka socda cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Baydhabo, Jannaay.